dumarka jirkooda ma dhisan karaan? Jiimka haday qaadaan se dhalmada miyay ka joogsanaysaa? Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again, wa walaalkiin 8back. And maanta waxaan jeclaystay topic ah dumarka jirkooda ma dhisan karaan. Su'aashan way ugu soo badbadatay. Dumarka jirkooda ma dhisan karaan? Jiimka haday qaadaan se dhalmada miyay ka joogsanaysaa? Mise dhalmada dhib miyay u keenaysaa? Horta marka koowaad aynu ku hormarno arrintan ah dumarka jiim qaadi karaan. Su'aashaas ani intaanan ka jawaabin muuqaalkan aan wada daawanno uu kaga hadlayo Sheekh Maxamed Dirir. Qofka bani'aadamka jirkiisa uu dhisi karaa oo rag inay jirkooda dhisaa waxaa lamida dumarkuna way dhisi karaa, waa inay gabadhii noqoto mid iska silsila sida hayruuxaysa ama jirkeedu kuuskuusan yahay, waxa ka fiican inay noqoto mid habaysan oo dee midatari soconayaan midatari waa laga mudayaa ina qurux badan. Okay, marka qofka bil'aadinka jirkiisa wuu dhisan karaa, saxiix. Macnaheeda ma ahan jiimka in loogu talagalay ragga oo keliya. Jirkooda inay dhisaan waxaa loogu talagalay ma ahan ragga oo keliya. Gabadhu waxay qurux badan tahay markay jirkeeda dhisato. Markuu jirkeeda isku dhex yaacsan yahay, ma qurux badno. Tusaale ahaan, waxaa dhahdaa muuqaal, tusaale ahaan, waxaad daawataa filmaan ka soo qaba atrishiyaal iyo waxba aragtaa atrishiyaal lagushaanta atrishiyaal san waay magaca atrishi muxuu ku yimid filinkaas ay jishay maxaa u dheer atrishi walba waa itrin gariisa jirkeedana way dhisataa miigu raacsanta. So adigu atrishi waa tahay, laakiin atrishinimada ka muuqato isdhis jirkaagana dhiso ahaawna qof qurux badan. So saddexdan arrimood ee soo socota waa muhiim sidey gabadha jirkeeda ku dhisi kartaa, maadaama annaga aynu nahay muslimiin, gabdhahana ay raggaysan dhex geli karin, jiim la qaadi karin, isqaawi karin, sidey jirkooda ku dhisan karaa? Horta waxaa jira wax la yiraahdo bad way training, ama jirkaagina ku training garaysid. Jirkaanu ilaahay ku sii ayaad isticmaali kartaa ood isku dhisi kartaa, xaafadaada adoo jooga is dhisi kartaa. So jirka waxaad u isticmaali kartaa, waxaa jirto sit up inaad samaysid, push ups inaad samaysid, exerciska caloosha xaafadina ku samaysid, saddexdaas qayboodna samaysid. Wax markaa samaynaysidna ma ahan inaad hal maalin wiigi samaysid ama laba maalin wiigi samaysid then aad saas ku dhisantay, ma ahan. Waa inaad waxaas si isku xira u samaysid, isdabajooga waa inaad u samaysid. Waa inaad maanta samaysid, beri samaysid, berigi xiga samaysid, berigi xiga samaysid, laba maalin isbuuci aa nasatid ama hal maalin aa nasatid. Siiba bad way markuu qofka training garaynayo waa inuu nasiino badan uusan qaadan, waayo culays ma qaadayo. So waxaa ku fiicanna jirkaaga isticmaashid aad training garaysid, maalintiina aad nafsadaada siisid hal saac ilaa iyo laba saac. So hal saac haddii aad mashquul badan tahay hal saac si jirkaaga, haddii aad waqti fiican helaysidna laba saac way kugu filan tahay. Arrinta kaloo xigta waxay tahay haddii aad awoodi inaad soo iibsatid mashiinta lagu ordo iyo dumbbells. Dumbbells waxaa ula jeedaa birahan gacmaha, yacni birahan yaryar ee gacmaha lagu qabto oo meelaha murqaha lagu dhiso, garbaha iyo inta badan sidaan ay u egyihiin badanaa oo aanan ku tirin garina waa aragtaan saan jeclahay. So kuwaas 10 kilo, 15 kilo iska soo iibso ama 20 kilo, saddexa baxta waa kasoo qaadan kartaa mid 10 kilo, 15 kilo ilaa 20 kilo ah. So garbihii waad ku dhisi kartaa, dhabarkii waad ku dhisi kartaa, lugihiina waad ku dhisi kartaa, squad ahaan ku samaynaysaa, markaas xaafadaadiina waa joogtaa oo jiim iyo waxba ma aadin. Exerciska calooshana waa ku dartay, taas macnaheeda jirkaaga waa dhisatay, cuntadiina hagaajisatay. Arrinta ugu dambeysa timida marka oo ah jiimka, jiimka qaybta ugu dambeysa idinka dhigay. Sababta idinka dhigay waxay tahay waxaa leedihiin anaga rag maan xaygeli karno, waddankii oo kaleeto ama waddan muslim haddii aad joogtid waa laga helaa jiim oo maxaa lihi jiray dumarka qayb ah, qaybna raggi ah. Anaga waddamadaan joogno
malahan haddii aysan meelo brifada lahayn ugi, laakiin meelaha inta ugu badan raggii dumarka isku dhex jiraan, waayo dadkan ma kala xishoodaan dee. So waddankii waa laga helaa saan jeclahay, ama waddamada muslimiinta way leeyihiin meel hablahana ku training garayaan, raggana ku training garayaan. So meeshaas tag training garay, jiimkaaga kusoo training garay. Taasna waa ra'yiga ka labaad oo aan ku siinayo. Maxaa kuu soo haray marka jiimka dhalmada muu joojiya mase dhalmada dhibaato ma u keena? Horta inaad ogaato waayo dhalmada ilaaha bixiyo, ilaaha wiilna bixiyo, gabarna bixiyo, wiilal iyo gabarna bixiyo intaba. Yacni ilaaha isu kaa daro cidduu doon lama siiyo. Ma ahan wax uu jiimka joojin karo. Dada aaminsan khuraafaadkaasoo ah jiimka haddaan qaada dhalmada iga joojina ama dhalmadeedu wax u dhiba, maya, maaha saas. Tusaale ahaan, jiimka aan joogo waxaa iska leh ama aan ku training gareeyo naaga iska leh. Naagta uura yeelatay way training garinaysay inta uur ka lahayd oo dhan, ayadoo uur leh training garinaysay firiya 9 bilood ayadoo ah, oo welibana yacna dhalmadeeda yacni waqtiga la isu qabtaa meeshan oo kaleeto. Markay gabar dhalaysa waa loo sii sheegay, waxaa la dhahaa adiga maalinta maalintaasa dhalaysaa, ballana loo qabtaa waxaa la yirahdaa waqtigaasa dhalaysaa, bisha mar intaasa dhalaysaa ay dhahaan. So waqtigii dhalmadeeda ayadoo soo dhow ayay waxay sameysay jiimka qaadaysay, weliban iskuwaaday qaadaysay calooshan meeshan ay joogto. Wallaahi ani waan naxay, waxaan dhahay anuga amuu dhib gaaraa naagtan culaysay qaadaysaa biriba ku training garaynaysaa. Marka iyadoo uur lehay training garaynaysay min bilaaw ilaa dhammaatir dhalmadeeda agteeda ayay training garaynaysay, jiimna dhibaato ma u keenin. Wax kale iska dhaafay jiimkii ayada iska leedahayba fikir, qofkii iska lahay hadduu dhalmada jiimkii ka hor istaagi waayey adigoo laba maalintii ma dhalma jiimka hor istaagay. Taasna waa khuraafaad la aaminsanyahay. Marka iska dhaadhici ninaan ku dhiilaa walaashay hadhihin ani gabar ahay jiim aadi karo. Raggi keliya u qoray jiimkiisa cidna hurdada ka toos training garay ahaa qof dhisan. Dee raggii haddaa ku dhaadeen war raggii hoo la isdiyaariyo, 6-bagaa loo baahan yahay, adigana maxaa briiska badsane miya maliski yeela jiimkina aadi waaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Haddii aad ka heshay talooyinkan yaroo bixiyeyna ay ku anfaceen, fadlan channelka subscribe saar, videogana like saar si uu usii gaaro gabdho kareeto oo ku wareersanay toobigan ah jiimka. Waayo like aad muuqaalkan saartaa waxay tahay macnaheeda qof kale ayaa la leeyahay daawo muuqaalkan, qofaa like siiya. So see you next video.